wasiirkii hore warfaafintii xanaanada xoolaha ee dowladdii madaxweyne axmed siilaanyo iminkana ah la taliyaha madaxweyne arrimaha doorashada cabdilaahi maxamed daahir cukuse oo warbaahinta kula hadlay hotel rch ayaa ka hadlay maqaal uu soo qoray oo bartiisa facebook uu ku faafiyey wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalk soomaaliya yuusuf karaad cumar taasuu kaga hadlay wadahadallada somalilan iyo soomaaliya waxa uu sheegay cabdilaahi cukuse la taliyaha madaxweyne arrimaha doorashooyinka inaanu maqaalkaasi ku taageerin somalilan ee waxyaabo badan oo jira oo somalilan arrimaheeda ku saabsan taasuu sheegay inay taariikh ku qotanto arrinta somalilan uu kaga hadlay garaad maqaalkiisa waan akhriyey yuusuf garaad aniga saaxiib baan nahay si gaara maqaalkiisa iyo isagoo aan shaqsi u aqaanaba waxaa ka muuqata khibrad badan oo saxaafadeed waxaa ka muuqata khibrad qoraannimo waxaa ka muuqata xogogaalnimo laakiin gebagabada go-aankiisu ee qoraalkiisu iyo isagu isma leeg isumana eeg yuusuf waxa uu doonayaa inuu ka sheekeeyo wixii uu jeclaan lahaa oo ah guddi uu isagu gacanta ku sameeyey oo dhinaca uu isagu ka soo jeedo matalaysa oo laga yaabo inuu isagu jeclaan lahaa inay hadhayso cid walow kastaba maqaalkiisu waa dhiirigelin uu ama isleeyahay dhiirigelin iyo canaan uu u samaynayo dhinaca soomaaliya waa run wuxuu sheegay wax fara badan oo xaqiiqo ah oo uu ku sheegayo marka la ururiyo in somalilan ama ergada somalilan mowqifkooda iyo go-aanka somalilan uu yahay mid taariikh ku salaysan ciwaankiisa ilaa iyo gebagabadiisana waxaa ka muuqata inuu leeyahay kuwa kale arrin kale oo kaa ka soo horjeeda oo taariikhdaas mid laa ku salaysan oo aan ahayn midnimadu way fiican tahay ma sidaan halkan isaga ka canaananaya waxaa weeye inkastoo uu dhinaca somalilandna yara maa ku jiro meelo fara badan dhinaca soomaaliyana maa ku jiro oo labadabana aanay ahayn inuu sidaa sameeyo haddana yelkadeeda halkan qabaday waxa weeye taladiisa isagoo ah suxufigii weynaa isagoo jagada wasiirka arrimaha dibadda soo maray isagoo kulamadan hore uga soo qayb qaatay isagoo musharax madaxweyne soo noqday isagoo qofkaasi aadka loo wada garanayaa waxay ahayd inay taladiisu noqoto talo uu soo jeedinayo oo ama dhinaca usoo jeediyo ama guud ahaanba madasha ha u jeediye talo waarta oo xal waara keeni karta isaga ra'yigiisa inay ku fadhiyo laakiin wuxuu ku gebagabeeyey inuu yidhaahdo qolada dhinaca soomaaliya waxay ahayd calalaqal inay la tagaan talo jafajiriqa oo macnaheedu yahay inay somalilan kuwa ka soo jeeda ee dhinaca koonfurta iminka jooga inay meesha geeyaan oo kale ayaa ka muuqata taasu macnaheedu yahay inay soo jafajirqaan iyagu jafajiriqa iyo iska horkeenka reer somalilandna maaha xalkii waarayey manaaha mid isagoo kale looga fadhiyey manaha mid xalba u ah labada dhinac iyo dhinac keliya toonaba geesta kale waxa uu ka hadlay wadahadallada somalilan iyo soomaaliya oo uu sheegay madaxweynaha somalilan in uu halkaasi ka jeediyey waxyaabihii ay tabiyeen bulshada somalilan waxa uu intaasi ku daray in arrimaha doorashooyinka uu xil saaran yahay waqtigan ay marayaan meel muhiim ah kan madashan maantuna waa mid taariikhi ah oo aynu helay ama madaxweynuhu uu helay fursadii ugu qaalisanayd oo ah inuu helo madal uu ka soo jeediyo mowqifkeenna oo markhaati leh dhismaha qaranka somalilandna qeyb weyn bay ka ahaayeen in doorana iminka waxaa ku jiray caajis fara badan oo aan dan u ahayn dalka iyo dadka toonaba waxaan ku rajo weynahay iminka doorkan marka ay isku yimaadaan inay ansixin doonaan xubnihii golahu wixii markaa ka dambeeyana uu komishinka doorashooyinku bilaabi doono shaqadii cabdiraxmaan jumbo star tv hargeysa